subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Aniga ma aqaani meel aan joogo sababtoo ah meeshaan joogo sif kumi ihi dad ay u gaarsanayo waana kuwa xoolaha ka shaqeeyo aniga ma aqaan waxa iga rabaan waraaqadan waxa u qorayaa hadhow in case hadduu dhib igu dhaco inaad ogaataan magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiweli haddaba kuwaas waxay iga damacsanayaan xubnayga inay ka ganacsadaan jiliyay beerka haddaba muddo hadda laga joogo 2 sano sheeka igu dhacday aniga waxaan ka shaqeyn jiray kambani weyn dhinaca finance-ka laakiin shaqo fiican maysha kama haynin inta badan waxay dhihi jiraan shirarka kama qaybgeli kartid ama meetingka anigana waa yaabanaa shaqadaadu waxay tahay wax inaad qortid iyo wax inaad diyaaris wax kalaha isku deyn iyo shaah inaad noo diyaaris ama qaxwe anigana arrintaas kumaana farxin inkastoo lacag fiican aana ka qaadanin laakiin waxaa islaa maalin maalimaha ka mid a meel fiican baa gaaray haddaba maalin aa ninka u shaqeeyo niman kaley soo wateen daaqadii xirteen inaan fiiri weyba diideenba 7 saac markii ku beegantaa mudanaha waxaa u diyaariyey qaxwo waauu jecelay albaabkan ku qarqaraacay yaa waay soo gal ilaah amarkiis gudaha markaan soo galo way wada aamuseen inaan shaqoolaayo kale ninka maamulaha wuxuu yidhi waryaaya kuu fasaxa gudaha inaad soo gashid amar la-aanteyda mandhoco mandhoco dhale aqoon ma noo leeda horta qofkaanahay saar shaa meesh kana bax saaxan ku hore dee adigu soo ma dhihin maalin walba 7 saac qaxwaha lay keeno maxaa kaa qalda mandhoco mandhoco dhale xataa hadda kuu shaqey kama cabsanayne wah war caadi iska dhigniyo markaasuu igu yiri waryaa qaxwaha ii saar miiska kana bax meesha dambanayaana kugu arkin intaa sii socda kuwaan marka hoosteedii ka hadla urmaandhocaan timaa dhuxushalayaa shaqada soo geliya huuhu shaahiyaa meesha la saara maya afoon qaxwey kadib waa soo baxay aniga marka waxaa isiri kuwaan waxay ka shiraayaan waaba hale waryaha cabdiweli aad baan u yaabay sababtoo ah waxaa isiri kan shaqada muu rabaa inuu kaa baro youtubegan oo mudane maadiga ii wacda haa dhegayso maandhoco maandhoco dhale si fiicanna ii maqal yaa waryaahe ise waryaahe waxyo timaha dhuxusha leh waxaa rabaa inaan kuu dhiibo qaybta xisaabaadka ma fahmaysaa ee waxaa arkay 12 sano inaa meeshaan ka shaqaynaysay midda kale aa u qalantid shaqadaas waayo waxaa tahay nin hoorkar ah anigana wax walbo kugu aamini karaa ma fahmaysaa oo mudane laakiin aan ku weydiiyey 10 milyan oo lacag uu ku kacaayo waxaa soo ma ogid waana meesha ugu sareysa meeshaas ma rabtaa inaa ijeysid haa waa amar ka soo baxay dhinacayga ma fahmaysaa dambana isku dayin inaa hadal iila imaadid ee arrintaas ku dhaqaaq anigaana qorsheheeda samaynaya ma fahmaysaa haddana shaqadaada ku laabo soco okay mudane sidaa jeceshaan samaynaynaa aad baan u cabsaday sababtoo shaqadan way igu waaweyneyd laakiin si kastii ahaato waa faraxsanaa sababtoo weligey maamulaasha uma qaadi doono habeen habeenada ka mid a aniga xaafadda joogo abaara 4 saac oo habeennimo albaabka lagu soo qaraacay anigana waa yaabay sababtoo ah waxay ahaayeen booliis naxdin ilaa amarkiis booliiska waxay yiraahdeen waraa dembiilo weyn baa tahay bangiga soo dhacday musuqmaasuqaa lagugu haystaa isla habeenkaas laakiin lacagaa haystay waa isoo daayay macnaha way soo fasaxeen maamulihii yaawac maamule waxaada dhibba ii keeneene waryaa isku dayin booliiska arrintaas inaa u sheegtid ma fahmaysaa haddaa isku dayita kugu dhacda dhegtaa weynay noqonaysaa aniga aqoon miyi leeda horta qofka ah midda kale waa aqaana meelaa ku nooshahay aniga naxdin wadnahana zaa'id ii shaqeeyay waxaan sameeyey waa garan waayay sababtoo aad baan u baqanayay haddaba guriga waan ka soo dhexbaxay haddaba wararka meel walba wanted inaa ahay sheegayeen oo cabdiweli waa loo baahan yahay waa dembiilo weyn aniga waxaa sameeyey waa garan waayay markii dambena waxaan soo aaday meel lagu iibiyey dharka costume oo garfaalsa wax walba aa keelaysa meeshaan haddaa gashi waa isbedelaysa waa isbedela haddee qof kalaa iska dhigay garaa soo xirtay koofiyaan soo xirtay magaalada anigoo maraaya marka ilaa amarkiis gabadhaana iga soo horbaxday gabar qurux badanay ahayd saacaddu waxay ku beegnayd 8 saac oo galabnimo gabadhii waa isku dhacnay ilaa amarkiis ow raali noqo qofyey
dib malaha saaxiib magaca aniga waxaa la yiraahdaa farxiyo oo anigan cabdiweli ayaa la yiraahdaa barasho wanaagsan oo qofii xaggii ku nooshaa meelahan kugumaana arkine waw niyo adi xataa waa shidan tahay dib malaha waa isbar ow qofii waa shidan tahay xaggii ku nooladniyo waad kaa hela wallah waa iga dhexbaxda maystarinayo yah ma iga day saaxiiba aniga qurux dhan mahay gacmay iga soo jeeda markaas ay tiri waw xaafadda waa isu raacaynaa sooma adi saa jecesho unbaan samaynaynaa qofii igana nin waalanba ahaa gabadha testa intaan ku dhuftaan soo orday gabadhan waxay tiri si walba u orod saaxiib aniga waa aqaanaa meelaa ku nooshay qof yaqaana ka waran meelaa ku sugan tahay yaab sooma gurigan soo galay waa daalanaa oo iska seexda habeenkaas adi abbaara 8 saac oo habeennimo waxaa dareema waxay kor saaran waa fahmi waay marka yaa waay ilaan waaba gabadhiba afkii xabad iga gelisay waryaha aniga inaa iga dhuuman karti ma umalays ahebe farxiyo sidan maxay igu gelaysaa qofkii riyaa xasuqdeeda sooma inaad soo ordid yah aniga aqoon miyi leedahay horta qofka ah caawa cashiraan kuu dhigayaa ogow markaasaa inaa hadla xataa way ii diiday afkii xabadda zaa'id iga gelisay markaasay tiray aniga waan kaa helay saas darteed ma rabi gacan bini aadan inaan ku geliyo wah wadiwameen maxaa ka wadaa micnaha ninkaa u shaqeyn jirtay aa isoo dirsaday ninkaasna wuxuu yiri wiilkaas cabdiweli waa inaa ii keentaa laakiin intaadan bixin faanaan qaadanaynaa macnaha farxad yar fahmaysaa gacmaha koruu taaj inaa cayaara maa u malaysay qofyow gabadhaan xabadda igu soo tuurtay ilaa amarkiisa dhagaa agtooda iga marta markaasay tiri orod ama waan ku dilaya annaba soo orday maalinta wixii ka dambeeyey gabadhaas ismaana arkin anigana ilaa hadda dhuumashaan ku jiraa meeshaana waa nacay waana qiso xanuun badan oo dhacday holac soomaali t v haddaad ku cusub tahay subscribe dheh tnk wax yaraa nooga dhiman laygana saara mahad God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always